hogaamiyaha sare ee Iran Ayatollah Ali Khamenei ayaa maanta sheegay in Jamhuuriyadda Islaamiga ay noqoto mid awood leh oo iska waabisa halisaha cadawgeeda isla markaana ka hortagta dagaalada. Ayatollah ayaa sheegay in Iran ay leedahay ciidamo cir oo xoogan, inkastoo 19 sano Mareykanku ku hayay dalkaasi cadaadis cunuqabateyn. Tan iyo kacaankii Islaamiga ahaa ee Iran ee sanadii 1979-kii waa inaynu noqonaa kuwa awood xoogan leh si markaasi aanu dagaal u dhicin, waa inaynu awood xoogan u yeelannaa si aan u baabino halista cadowga, ayaa Ayatollah u sheegay isku soo baxay sameeyeen ciidamada cirka iyo saraakiishoodu. Hogaamiyaha sare ee Iran ayaa sheegay in arrintaasi aanay ahayn hanjabaad ay u dirayaan cinna, balse uu yahay mid looga hortagayo halista si dalkaasi u siyaanba qaado nabadgelyadiisa. Xiisad ayaa ka dhex ogantay Tehran iyo Washington horaantii bishii January, kadib markii diyaaradaha droneska Mareykanku ay ku dileen magaalada Baqdaad ee Ciraaq. General Qasim Suleimani oo ka tirsanaa ciidamada Iran, Iran ayaa maalmo kadib dhowr gantaalo ay sheegtay inay ku argudanayso ku qaaday saldhigyada Mareykanku uu ku leeyahay dalka Ciraaq. Gulen Maxamed Aadan, Gulen Cunaabi, Telefishinka Saab. Daawashadaadu waa muhiim meel kasta aad joogta daawade. Fadlan ka mid noqo ku dhawaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook si aad uga mid noqoto like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kasta aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg app-ka Saab TV, sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhno. adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo iDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawiilada Dahabshiil. Haddaba macmiil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga ama hoose goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.